مدح دقامد كوح قارد كردان يرد يوم الكلياشة دير تبايدة قبل كالسناغو كولان بلاران ما تاكوية شاي قدا عمقالة دا عير قابو ايا حكومة دا سومالي لان كويدة يي قارهان وسير الدولة امنيقا اي وسارة داريما قدا سومالي لان محمد موسى ديري ينو دبادة كوادو نينا چاني بو لغو مقا عابو آرتان ستيفان كاسيو تدباد كي لصور دافاي قدي دا نبدقلية دا قبل كالسناغا سو سارين قو آمود دل كالاقا سارا يون نين كاسي وحينا مدح دقامد كانو سي عدق وقهد ليا عرين كاسي شيغين إن haddii ninka jaanibka yimaado gobolka Sanaag wixii ka dhaca xukuumadu mas'uul ka tahay waxana iyagu arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya hadaladoodii kamid aha maanta ee ballaaran u soo jeedeen ambaareen dushoga tuurina dawladda gaar ahaan wasiirka amniga maxamed muuse diiriye oo marba gaalo oranaya waa la joojinaya oo dawladdu way mamnuuday ilaa doorashada mar soo deynaya oo aan amniga ciidanka jananka biliisku ka warayn oo sarada arimo guud oo oranaysa kama warhayno oo madaxweynuhu oranaysa kama warhayno waxaanu leenahay gaalada go'aan baa ka soo baxay guddida nabadgelyada gobolku go'aan bay ka soo saartay gobolka Sanaag go'aankii hadii aan lagu dhaqmayn oo aan maamulka dawladda la raacin isaga ka mas'uul waxa la wixii dhibaatay ka yimaada dhakadiisa weeya waxaanu leenahay hal la joojiyo gaalka la soo wado ee guddida nabadgelyada gobolka Sanaag go'aanka ka gaadhay emsiga gobolka Sanaag dib loogu soo celinayo waxa la wixii ka yimaada waxa qaba dawladda ay mas'uul ka sii tahay waliba wasaaradda arrimaha gudaha ee marba soo fasaxaysa mar dadka joojinaysa dhammaantayo haddaanu nahay beesha basabuura waxaanu ka tashanaynaa xisbiga kulmiye ee aanu ku lunay ee aanu naf iyo maalba dul dhignay waxaanu cambaaraynaynaa wasiirka la yidhaahdo maxamed muuse diiriye amniga ku shaqada leh waxaanu ku cambaaraynaynaa falkan uu ku jiro gaaladan oo hadba marba hoosta ka soo dhiibaya marna oranay jiray marna oranay waan dhoofiyay beentana uu ka sheegayo isagoo wasiirka amniga isagoo dadka amnigiisa haya isagoo falka ku jira waxaanu sheegaynaa annaga oo u sheegaynaa dawladda iyo ummada ku nool Soomaaliyeenba falka ninkaas wada uu isku dilayo dad ummad isku dilayo beesato isku dilayo inuu ninkaas falka haduu ka bixi waayo isagoo mas'uul ka yahay dalka dambiga ka dhaca tolo dooni doon isagoo mas'uul ka yahay guddi baa joogta cirgaabo gobolka wuxuu leeyahay guddi nabadgelyo oo culus oo la yaqaano dawladdu weegbatay guddida amarradeedii dhinac buu ka dhaafay isagaa waa uu iska wataa dimaal dalka isagaa xukuma ninkaasu annaguna haddaanu shicibkii nahay dawladda iyo dhaqankaba waanu ku daba faylaa waanuna ogolahay awaamiirta ay nagu soo fuliyaan walaakiin waxa noo muuqata wax u eg in dawladdii iyadii dadkii isku fidmaynayso oo isku fidmaynayso isku wado taa waxaan u leenahay waa la ogyahay oo dhowr ayaamood hortood halkan hawl baa ka dhacday niman caddaan ah oo la tahriibinayo oo tahriib oo kotorabaana ayaa la keenay iyadoo ay ka horreysay kuwo kale oo laga qayliyey oo la diiday oo halkaa lagu joojiyey oo raalli la iskaga wada ahaa ayaa haddana kuwo kale la soo hoos geliyey taa amniga iyo gobolka iyo shicibka iyo dawladda wakiiladeeda u jooga gobolka Sanaag umay kala harine si sharaf leh oo wanaagsan ayay isaga qabteen. Maanta waxaanu maqlaynaa tii shalayto la joojiyey ee doorato la joojiyey in haddana qaar kale lasoo wado iyada oo meesha lagu soo wadaa ay tahay meeshayadii waxa loo soo wadaa ay yihiin wax xoolahayagii taa iyada ah waxaanu leenahay mid aanu annagu qaadanayno maaha aqbalina mayno waa celinaynaa waa hor joogsanaynaa haddeertoba intii aan wax dhicin waxa dawladda la gudboon inay arrimaheeda iyadu ku filaato oo ka adkaato wasiirka madaxtooyada isagaa xil weyni ka saaran yahay hawlaha caynkaas wasiirka madaxtooyadu arrintaa wixii kala gudboon yaanu garan waayin maanta annagu diyaar waxaan u nahay oo heegan u nahay oo raggaad arkaysaan iyo rag ka dambeeyaaba heegan u yihiin inay arrintaa iyadaa ka hortagaan waxaanu leenahay gaalada hala joojo gobolku go'aanu ka soo saaray bini'aadanka gobolka joogaana go'aanadii waa wada qaateen ilaahay ha laga yaabo oo ummadda yaan qoorta laysu surin baahna waxaanu leenahay wasiirka amniga war nabadgelyada ha la ilaaso dadka yaan layska horkeenin didada nabadgelyada ee gobolka Sanaag go'aankii ay gaadheen haddii laga yimaado haddii uu ka sameeyo
واحد جودو به السجع غبوا وحي خسارة كي ماتة النجونا وأنو يسكعلين النار ما خلا هذاك وأنو يسكعلين النار هدي يمادان دبورها يجا يدل كي يجا يبيه ده يدسوفر قليان إن وحي جودو ده نبتقليه ده قان كي قاعدي ما دام أوتشبيه أو صوت دريو هذا هو حوستك صوت دريو وحكذا بيا إن وسيرك إن أمنجا إن إلى موسى ديرية وحنولي أنا هاي قان كهذا ياشو شجعان وانكورة أحسن هاي كعم برأيان وحكي قبلنا قا نك عدان كأيو موري سنة وانو يسكعلينا عبد الرحمن أحمد اللي سر ستار تي في مجلة عرقابو.